isbitaal hirgelayo hufnaantiisa adeega dadku waxaa ka yiriyo maanta haybadiisii kuwii kale ka hormaray softball xaqabtiraha bulshada akhbaar weeye haboon mar haddii la helayo waxaad haybinaysiyo isbitaalkuugu diyaara soo haatan gaaro halka uu ku yaallo hooyadii bugtay aadna horay u gaar softball hospital waa isbitaal hirgelay softball hiigsigiisa maanta haybintiisa isaga hormuudo wuxuu haatan leeyahay qaybo loo habeeyey haweenkii caruurta daaweyn lahba softball hiliyaha dadweynaha hareeraha gaarisa waa beri halkay tahay ha ka reebin iftin ama dheekaabuuray dadweynihii ku noolaa softball waxay ka heleen dhakhaatiir horyaalo ah adeega habboon waa softball iyo weliba hawlo hufan hadal badan aan kaa daaye isbitaalka softball waxaa yaalla qalab caafimaad idilkii waxauna ku jira isbitaalada ugu horreeya gaarisa ee dhammaystiran waxaa jooga dhakhaatiir takhasus badan leh baarayaal caafimaad soo dhoweyn diiran iyo qiimaha oo aan ku eryaynin iyo goob waasic ah oo nadaafaddana la ilaaliyey waxaana u imaaday xanuun oo madax xanuun ah xoogaa oo xanuun baa iska jira aad baana ugu raysanay istabaalkan waana ku raysanay aadan ugu raysanay istaalka weyn oo istaal inta kora laga fura oo waxaan baliyaelayo marka ay noqdaan xanuunsana haddaan keenay maama way naga xanuunsatay cajisan tahay marka madax xanuun iyo qaal badana xanuunsanay marka meeshana istaal caalami loogala furay dhiigabuur meeshan qaybtan oo marka istaal caalami waxalba laga helay dafarin iyo waxalba laga helay meeshana ilaamta hadda keenay aadna ugu mahad celinaynaa isbitaalka aad buu u fiican yahay waa isbitaal fiican oo wanaagsan Southball Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Dhekaburi markii laga leexdo waddada weyn ee dhexmarta Buule Iftiin lagana sii leexdo halka beeriyada u taalo askarta kasoo horjeedka qabuuraha xaafadda Dhekaburi wixii faahfaahintaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarka 47 23 24 49 48 ama emailka southballhospital@gmail.com